maanta ku qabteen xarunta maamulka gobolka sanaaga ee ergaabo gudoomiye ku xigeenka gobolka cabdicasiis xasan siciid iyo taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka somalilan muuse jaamac dalaf oo ay gaashaanka ku dhufteen hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha dowlad goboleedka puntland dr cabdiraxmaan maxamuud maxamed farole waxaana ay mas-uuliyiin kale waxba kama jiraan ku tilmaameen in uu madaxweyne farole uu sheegay in deegaano ka tirsan somalilan ay soo galeen ciidamo argagixisa waxaana uu sidoo kale gudoomiye ku-xigeenku nasiib darro ku tilmaamay in mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada qaranka somalilan lagu tilmaamo inay maal geliyaan ciidamo argagixiseedka uu hogaamiyo wadaadka sheekh adam cabdishakuurba waa kuwa kale waxay ka tirsan yihiin ciidanka iyo qaradka niman waxaa wernabaalan laha waxaana uu ugu dambeynta gudoomiye ku-xigeenku uu sheegay inaanay wax baysa ku lahayn gobolka sanaag argagixisadu waxay weeyihiin gobolkan makirxada oo ka tirsan ciidanka atoon oo ku sugan gobolka sanaag ma jirto waxa isna halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka somalilan muuse jaamac danaf waxaana uu sheegay in aanay ciidamada qaranka somalilan ee ku sugan deegaanahaasi aanay wax ku lugo ku lahayn argagixisada dad taageersan gudub argagixisa oo kale ayuu madaxweynuhu dhigay laakiin anagu saas mahanaanin waxaan nahay ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan ujeedada aanu u dhisannahayna waa inaanu xuduudaha iyo shuruudaha somalilan aanu ilaalino wixii cadowga ku soo xadgudbo aanu ka ilaalino qodob xigeen saraakiish uu cabaabayey oo yiin waxay qaabkulayaan wata ciidanka catan waxaan u sheegayaa ciidanka catan ma aha ciid qaranka ee somalilan kama tirsan waa mid joga buurtaas gaba ragga gala ah marka kama tirsanaa magac ciidankeega mushaahadna ma aanu siino waxaana uu sidoo kale uu sheegay in madaxweyne farole uu dhowaan uu sheegay in ay ciidamada qaranka somalilan ee deegaanada ku tilmaamay maleeshiyeyn balse ay yihiin qaar ka tirsan guutooyinka ciidanka qaranka yahay xuduudo cayiman wuxuu leeyahay ciidan qaran oo ilaaliya wuxuu leeyahay ciidan boliis oo midbadyo suga wuxuu leeyahay ciidan sirdoon oo xogta cadowga raadiya waxaa leeyahay waxa aad sirtay oo dhan sida gudoomiyuhu sheegay maguga sugna gobolka iyago kuma sugna haddaba maray saxaafaddu wax ka weydiisay xuduudaha somalilan ayaa waxay mas-uuliyiintu ay ku dhawaaqeen inay guud ahaanba xuduudaha somalilan aanay ku sugnayn wax argagixisa shirkan jaraa'id ayaa ka dambeeyey hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha dowlad goboleedka puntland dr cabdiraxmaan maxamuud maxamed farole kaasoo uu sheegay in farxad ka tirsan ciidamo maleeshiyo iyo argagixiseedka uu hogaamiyo sheekh maxamed siciid atam ay ku soo firdadeen qaar ka tirsan gobolka sanaag cabdinaasir